talaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble oo xubinnimadii gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku waayeen todoba xubnood oo ka mid ah gudiga ayaa muujinaysa in Google Dhiga ay u noqon karto isku soo dhawaashaha dhinacyada ku kala fogaaday sida ay ku socoto doorashada. Kumeelmida siyaasadda iyo dowlad la'aanta anshaxa doorashada iyo qodobba kale oo mugdi ku ah sii socoshada doorashada ayaa lagu eedeeyay xubnaha xilalka waayey. Midowga musharaxiinta oo si weyn u dhaliilay qaabka ay doorashada ku bilaabatay kuna tilmaamay in habraacyada dejisana la baalmariyo ayaa bilow fiican ku tilmaamay arrintan iyagoo ku baaqay in hore loo sii wado in caqabadaha ku horgudban doorashada la suuliyo. Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Tuurira oo ka mid ah musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahay hoob 67 oo uu ku soo baxay Yaasin Fari welina cabasho xoog leh ay ka taagan tahay ayaa ku ammaanay ra'iisul wasaare Roble tallaabada uu qaar ka mid ah xubnaha gudiga xalinta khilaafaadka xilalkii kaga xayuubiyey. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo sii gudbo xaaladaha kale ee taagan si loo saxo. Waxa uu sidoo kale golaha wadatashiga qaran ugu baaqay inay ka gudbaan danaha shaqsiga ah oo ay ku dhiiradaan tallaab waliba oo dalka lagu badbaadin karo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble go'aanada saxitaanka ee bilowga ah ee uu qaatay ee uu ku kala diray xubnaha kamida gudigii xalinta khilaafaadka oo sababta u noqday iyo marqaatiga iyo shuhuud zuurka u noqday khaladaadkii dhacay oo la rabay inay noqdaan garsoorayaal sax. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha go'aankaas geesinimada leh. Ra'iisul wasaare mas-uuliyaddii baa ku saaran, mas-uuliyaddii doorashada iyo tii amnigaba adigay ku saaran tahay. Ilaahay ku guuleeyo, annagana garabkaagan istaagsanna. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa madasha wada tashiga qaran ee naloo sheega inay ku kulmayaan saxidda hannaanka doorashada iyo khaladaadkii dhacay inaad ku dhiirataan saxidda khaladaadkii dhacay inaad ku dhiirataan badbaadinta dalka oo aad ka soo gurtaan danaha shaqsiga. Waxaan idin rajaynayaa inaad dalka go'aanada aad qaadan doontaan inaad uga badbaadisaan dalka inuu gadaal u noqdo, fowdo galo, doorashadii laga rajo dhigo. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin ayaa tihiin oo loo idmaday maamuladii dalkii Soomaaliya 99 adinkaa maanta maamula oo dowladdii federaalka u hooseeya. Kulankiina rajo weyn ayaan ku xireynaa. Waxaan ku xireynaa inaad rajo weyn aan ka qabno inaad wax sixi doontaan oo hannaankii doorashada ee aad fududaysateen ee bulshada Soomaaliyeed diiday oo aad dejiseen aad sixi doontaan wixii hannaanka ka dhashay ee khalad ah ee lagu boobay kuraasta sixi doontaan. Taa ayaan idinka rajaynaynaa. Dhowaan ayaa lagu wadaa in golaha wadatashiga qaran ay ka arinsadaan cabashooyinka taagan ee ku saabsan sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Dad badan ayaa isweydiinaya maadaama todoba xubnood oo ka mid ah gudiga xalinta khilaafaadka xilalkii laga qaaday suurtagalnimada in dib lagu laabto go'aanadii gudiga horey u gaareen iyo in kale. Tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble oo xubinnimadii gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku waayeen todoba xubnood oo ka mid ah gudiga ayaa muujinaysa in Google Dhiga ay u noqon karto isku soo dhawaashaha dhinacyada ku kala fogaaday sida ay ku socoto doorashada. Kumeelmida siyaasadda iyo dowlad la'aanta anshaxa doorashada iyo qodobba kale oo mugdi ku ah sii socoshada doorashada ayaa lagu eedeeyay xubnaha xilalka waayey. Midowga musharaxiinta oo si weyn u dhaliilay qaabka ay doorashada ku bilaabatay kuna tilmaamay in habraacyada dejisana la baalmariyo ayaa bilow fiican ku tilmaamay arrintan iyagoo ku baaqay in hore loo sii wado in caqabadaha ku horgudban doorashada la suuliyo. Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Tuurira oo ka mid ah musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahay hoob 67 oo uu ku soo baxay Yaasin Fari welina cabasho xoog leh ay ka taagan tahay ayaa ku ammaanay ra'iisul wasaare Roble tallaabada uu qaar ka mid ah xubnaha gudiga xalinta khilaafaadka xilalkii kaga xayuubiyey. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo sii gudbo xaaladaha kale ee taagan si loo saxo. Waxa uu sidoo kale golaha wadatashiga qaran ugu baaqay inay ka gudbaan danaha shaqsiga ah oo ay ku dhiiradaan tallaab waliba oo dalka lagu badbaadin karo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble go'aanada saxitaanka ee bilowga ah ee uu qaatay ee uu ku kala diray xubnaha kamida gudigii xalinta khilaafaadka oo sababta u noqday iyo marqaatiga iyo shuhuud zuurka u noqday khaladaadkii dhacay oo la rabay inay noqdaan garsoorayaal sax. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha go'aankaas geesinimada leh. Ra'iisul wasaare mas-uuliyaddii baa ku saaran, mas-uuliyaddii doorashada iyo tii amnigaba adigay ku saaran tahay. Ilaahay ku guuleeyo, annagana garabkaagan istaagsanna. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa madasha wadatashiga qaran ee naloo sheega inay ku kulmayaan saxidda hannaanka doorashada iyo khaladaadkii dhacay inaad ku dhiirataan
saxiida khaladaad ka dhacay inaad ku dhiirataan badbaadinta dalka oo aad ka soo gurtaan danaha shaqsiga aan idin rajaynayaa inaad dalka go'aanada aad qaadan doontaan inaad uga badbaadisaan dalka inuu gadaal u noqdo fowdo galo doorashadii laga rajo dhigo dad waaweyn oo mas-uuliyiin ayaa tihiin oo loo idmaday maamuladii dalkii soomaaliya 90% adinkaa maanta maamula oo dowladdii federaalka u hooseeya kulankiina rajo weyn ayaan ku xireynaa waxaan ku xireynaa inaad rajo weyn aan ka qabno inaad wax sixi doontaan oo hanaankii doorashada ee aad fududaysateen ee bulshada soomaaliyeed diiday oo aad dejiseen aad sixi doontaan wixii hanaankaa ka dhashay ee khalad ah ee lagu boobay kuraasta sixi doontaan taa ayaan idinka rajaynaynaa dhowaan ayaa lagu wadaa in golaha wadashiga qaran ay ka arinsadaan cabashooyinka taagan ee ku saabsan sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka dad badan ayaa isweydiinaya maadaama todoba xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka xilalkii laga qaaday suurtagalnimada in dib lagu laabto go'aanadii guddiga tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo xubinnimadii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku waayeen todoba xubnood oo ka mid ah guddiga ayaa muujinaysa in gogoldhig ay u noqon karto isku soo dhawaashaha dhinacyada ku kala fogaaday sida ay ku socoto doorashada kumelmida siyaasadda iyo dowlad la'aanta anshaxa doorashada iyo qodobo kale oo mugdi ku ah sii socoshada doorashada ayaa lagu eedeeyay xubnaha xilalka waayay midig musharaxiinta oo si weyn u dhaliilay qaabka ay doorashada ku bilaabatay kuna tilmaamay in habraacyada dejisana la baal marayo ayaa bilow fiican ku tilmaamay arintan iyagoo ku baaqay in hore loo sii wado in caqabadaha ku horgudban doorashada la suuliyo dhinaca kalena cabdiraxmaan tuuriyara oo ka mid a musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahay hoob 67 oo uu ku soo baxay yaasiin fari welina cabasho xoog leh ay ka taagan tahay ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaare Roble tallaabada uu qaar ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka xilalkii kaga xayuubiyey waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo sii gudbo xaaladaha kale ee taagan si loo saxo waxa uu sidoo kale golaha wadatashiga qaran ugu baaqay inay ka gudbaan danaha shaqsiga ah oo ay ku dhiiradaan tallaab weliba oo dalka lagu badbaadin karo waxaan ugu hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen roble go-aanada saxitaanka ee bilowga ah ee uu qaatay ee uu ku kala diray xubno ka mida guddigii xalinta khilaafaadka oo sababta u noqday iyo marqaatiga iyo shuhuduzuurka u noqday khaladaadkii dhacay oo la rabay inay noqdaan garsoorayaal sax waxaan ugu hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha go-aankaas geesinimada leh ra-iisul wasaare mas-uuliyaddii baa ku saaran mas-uuliyaddii doorashada iyo tii amnigaba adigay ku saaran tahay ilaahay kuu guuleeyo annagana garabkaagaan istaagsannahay waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa madasha wadatashiga qaran ee naloo sheega inay ku kulmayaan saxidda hanaanka doorashada iyo khaladaad ka dhacay inaad ku dhiirataan saxidda khaladaad ka dhacay inaad ku dhiirataan badbaadinta dalka oo aad ka soo gurtaan danaha shaqsiga waxaan idin rajaynayaa inaad dalka go'aanada aad qaadan doontaan inaad uga badbaadisaan dalka inuu gadaal u noqdo fowdo galo doorashadii laga rajo dhigo dad waaweyn oo mas-uuliyiin ayaa tihiin oo loo idmaday maamuladii dalkii soomaaliya 90% adinkaa maanta maamula oo dowladdii federaalka u hooseeya kulankiina rajo weyn ayaan ku xireynaa waxaan ku xireynaa inaad rajo weyn aan ka qabno inaad wax sixi doontaan oo hanaankii doorashada ee aad fududaysateen ee bulshada soomaaliyeed diiday oo aad dejiseen aad sixi doontaan wixii hanaankaa ka dhashay ee khalad ah ee lagu boobay kuraasta sixi doontaan taa ayaan idinka rajaynaynaa dhowaan ayaa lagu wadaa in golaha wadashiga qaran ay ka arinsadaan cabashooyinka taagan ee ku saabsan sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka dad badan ayaa isweydiinaya maadaama todoba xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka xilalkii laga qaaday suurtagalnimada in dib